seeriga markuu ka dhawaajiyo dawadiyaal maanta waxaan ku suganahay jasiirad aad u qurux badan oo markaasi ku taal dalka Tanzania. Jasiiradan qurux badan waxaa la yidhaahdaa Jangwani, waana meel ka mid ah meelaha ugu quruxda badan dhinaca iyo waddanka Tanzania, gaar ahaan magaalada Darussalaam. Haddaba waddankan Tanzania wuxuu ka mid yahay bariga Afrika waddamada ugu quruxda badan iyo gudaanba Afrika xitaa marka la fiiriyo nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka magaalada iyo sidoo kale magaaladan oo ah magaalo markaasi qurux badan oo cajiiba oo dad markaasi ku nool yihiin soo dhaweynta iyo dhinac walba markaasi aad ugu fiican. Micnimashada kale iyo nolosheeda kalena ay tahay mid markaasi normal ah marka loo fiiriyo deegaanada takaasida iyo sidoo kale goobaha kale ee maqaaxida. Saa u jeedaan, hadda waxaan ku sugannahay biijki amaba xeebtii. Waxaan halkan jooga dhammaan dad badan oo markaasi dalxiis u imaanaya oo markaasi ku nasanaya, waqti qurux badanna ku qaadanaya. qaybaha kale oo xeebta marka ay ka kooban tahay ayaan aadi doonaa oo aan markaasi soo fiirin doonaa iyo jawiga ee magaalada. Sidoo kale waxaan markaa idiin soo gudbin doonaa muuqaal guud oo ku saabsan safarka halkuu ka soo bilowday ilaa iyo halka markan aan soo gaarayo oo ah goobtada aad kala soo hadlayo iyo guud ahaan waddooyinka magaalada Darussalaam ee dalka Tanzania. Insha allah waan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah in waddankeena sidan oo kale uu markaasi u noqon doono mid qurux badan, loo soo dalxiis tago oo markaasi nabadna markaasi ay ka dhacdo, quruxdiisana ay sii zaahido. Insha allah maalin way dhici doontaa. Aan u wada duceyno dalkeena. Inta waqatan waqata iswiyin guulka waxaa markaa ay sameynayaan jaalanjiya jira iyagana loo qabta dhinaca ragga. Qaybo kale dumar way ku dhawaanayan, laakiin ragga inta badan meeshaan jaalanjiyana waa lagu sameeyaa oo ay ku baashaalayaan. waana qaybta markaasi waxay ka tirsan tahay isla xeebta maanta markaasi Darussalaam aan ku sugannahay oo damashaadkan u imaanay oo vloggan aad kaaga samaynayno. way ku damashaadayaan qaabkaad u jeedaan, waa la badan yahay, aad ayay u tiro badan yahay dadka ee ka qayb qaadanaya dabaasha inay halkan u imaadaan. waana qaybta swimming pool-ka iyo damashaadka. maxaa barnaamijka, maxaa waaye barnaamijka? hay soo baxay, soo bax, shaqada sharaxay tartamiya barnaamijka. waa barnaamijka saad tartankaas minisa maxaa waa jaalanjiga? jaalanjiga waxaa waa in oo la baxsoo maalinta xad waaye sidaan aad iyo aad marka waddanka maalmaha kale waa xiriyaan maanta waa fursan aan nasta aad iyo aad hadda biya la isku shubaayo waxyaaba maxaa ka dhigataa maashaalla iyo jawdiga inaan kala wadaa aad iyo aad hadda fursan ayaan soo baxdin sidaan qaranka soomaaliyeed aad iyo aad aad iyo aad sidaan way yahay aad baa u baasantahay way yahay waa wiil soomaaliyeed oo markaa Darussalaam ku sugan jidkan ayuu qaybka yalka ku baashaalaya hala socda qaybaha kale ayuu sugan.
وهاك داود يال قيبتان اي قدن بيساد وجدان وغيبا مركاسين من دولادا دادك مركاسي ريلاكس كاي كوغاتان او اي مركاسين تبادن اي كوودان استان وانا ان حيبتان قرح تبادن اي مركاسي كوبان تاي وحانا حيبتان مركاسي ليدا دا جنجواني وحانا اي كوتالا مغالا دارو السلام اي دالكا تنزانيا واميد كميدا حيبا هو قبا حد وين اذكر كار مركاسي لوغو نستو ما تانا غانا وحاكو قادن انا جبي ان عاد اهين سي قرح بادن تاي كلا دميتا كجرتا نظامك ريلاكس دادك اي قادن ايان وعجيب ما انت واحد مقال كان حلقة عن دواي واحد اي تاي وانا ما انت ايقن ان عوضة مركا كلا الله فيريو جمعا ان عوضة اي كاقر ديقاتها ماداما حوليه شاقوين كي حبيسة دي بسكولة دي جامعة دا دمان با مركاسي بادن كودي فاسح ايهين حال كان اي نكو قادن ايان وقتي هذا قرح بادن سيدا اجي دانا دا تيما سوغلي تيما سوغل وضوحوها دانيير محلها قبلوها حنا لصعدو حالي وحولي جروها دانيير مركا دانيير كان ساوضو سيدا درادي دا تيم كانوا حي غيب مركاسي اي كيين قيبتا او ماانتا مركاس هل كان كودا ما شاديا وحانا هل كان اي اقوش دانتهاي حيبتا اي نكو قادانيا نجوي ديگن يصور راعا إلا اي غيبا هنكالي اقول اي جوي مجوابو Tiens, c'est bien toi.